ودني محي كرة هاي حركة الصومالية أفرين نصف أدانا ورادنا مدنمة الصومالية ومقدس أدنا محي كرة هاي لو ورانا قهران قونا أقوس بندوننا أدنا هبرتاين نكي أروسو أدير كينا ليواي ورادنا محي كرة هاي دولت ده وصل أدك أو أدنا يا مين أي حمر حسابكو جرين حانده كراهي أدنا محي كرة هاي بووي آه فدرال إنا أديري أديك أنا محي قواندو دمر كواجيتك قوان وربل دكان ايغا او حقي لو كلا سودا ور مخاد ولا يابيسا ددكو وا كلا ماني او دعي يا الله يليدا ور اي كلا ماني سومااليد waxay maraysa maanta allah u naxariistay meeshii xuseen oo faarax kala dardarmay lixdankii anandasiinku ogiya eray ور allah u naxariistay sta magool ba qaaday oo erayadeeda waxa kamid aha ina madala doortiyo abandulo hodo ummada xilkeediyo أمانا إذن ساراني وارقا بوصا واحد قطقتين هادي هادي لودين وايقا اوغيسيس وايقا اوغيسيس ارواغ لو واحد قطق ايداد كثومرا امور ما إلا عوضي الوزال أمورا الانو ilaayag naariisa magal wali kale artay dad weyno wafariin digniin weeye afimaad dalalo allah bahshe dalalka nala gudbun war waxa ila tahay amaana allah umad yahay aqiran hawa laysku arki doona war waqtiga lama socotiin dadkii horaatiin sheekadu lixdankii ma joogteen heeski u dambeeyay aan idin sheego qofaad la wadaagta sheeko adduunka haddaad ka weydo qalinku nafisu wataaye waraaq ku qor oo hintaada war adeer oo nagala tag heesaas waa ku jeegay xeerada war heesaa dhalinyarada waxa kale oo ayaantaan shidnayd maanto kalana madaxa nafuran war gaboosow heeskaas hadda wuxuu taagayay maanto kalana dhagaha nafuran war gabdoona waxa ka dambaysay maanto kalana indhaha nafuran war waxaad ka tagtay maanto kalana dhunta nafuran war waxaad ka tagteen maanto kalana gacanta nafuran war waxa ila tahay maanto kalana doode nafuran wartiimo maanto kalana dacwada nafuran ari anaa maantii waxaad ka tagtay maanto kalana shakiyay ku jira war anigu maanto kale wadnahay dhagle dag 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 baan maqli jiray warna miya aanin meel kale oo kaga dhaganta diyaaradii turkiga ku kooyti oo muawanada wadi jabuuti ala kanaga ilayay may waray ka haytan warmadeey naga joog waligaaba muawanad ka daba wareegtay warmadeey intuu garanay way dhaaftay diyaarada turkiga markay jabuuti ka laabanaysay ayaa sida sharciga ahayd duuliyuhu wuxuu la xiriiray maamulka hawada turkiga isla markii waxay leeyeen what's wrong maaga qaldan markaas wuxuu ku jawaabay there is kalawareeg kalawareeg ba jira qolada turkiga aan kalawareeg fahamsanayn waxay dhahayn what is kalawareeg kalawareeg muxuu yahay duuliyuhu wuxuu ku jawaabay there is kalawareeg in somalia they know arya what is wrong mugilayr fahadwas karoonahay xaw u dhihi waayo warana waxaan la yaabanahay xaaladda soomaaliya iyo madaxdeedu siday u fakarayaan iyo beesha caalamku siday dhaqankii soomaalida u yeelatay soomaalidu waxay ku maamayn jirtay laba isdishe isma daawayso markii khilaafkii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu meeshii uu adkeed gaaray madaxdii maamul goboleedyada shiray waxayna soo saareen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ha wada hadleen hana heshiiyeen iyagoo og xaaladdu meeshay marayso warkooda marka waxaa iga soo baxay calina garle cadiidna jidle qoladii beesha caalamka iyaguna waraaq soo saartay waxay dhaheen madaxdu waxay heshiiso doorashaduna hore u socoto iyagana warkooda waxaa iga soo baxay runnaha sheegin beennaha sheegin waxaad sheegtana ha waayin marka waxaan la yaabanahay laba isdishe isma daaweyse maxaa ragga la isugu daawanayaa ma runta loo kala sheego ara aan hel axmed dheere walba mooshiidi hadda ka horan lanko waalan gurbi meel fidhi ereedku kori gurbigii lili roogsidi ka damba boodboodo gali gurbigii kii waalan ay maylaya fadaay fadaay sidan fadaayu sidan fadaayu ya eri marka waa dhanba sidii oo fadaayengu madeeyo bilcaantii xiiska beeshay oo hadow laabuubo wo beegta miyaadan maqlin abdullah waxaan la maqli jiray
ninki beera abuurta midii ka soo baxa kullay waa u bagaya arya anna waxaan maqli jiray nintiin abuurta nabe timir uu ma baxdo war khilaaf ka farmaajiye roble aku mashquulina waqtigiisa ba la joogay laakiin waxaan la yaabanahay faad labadaba ma ka sareeya mise waa ka hooseeya kullay filinka abladar laa ma shaqeeyo war wala weynay hadda ku wareerteen cid madaxda idina ma faadka bas ka dooratan war ala kulli hal todobaadki la soo dhaafay waxa ay cadaatay faad awooda uu dalka ku leeyahay iyo xilku ku magacaawna inay kala weeyihiin warnimay waxantu ma fiicne faad dalka madax ka yahay miya kala wareeg la leeyahay war diyaaradii jabuuti ka noqotay oo faad saarna maanta ayay keentay rakaabkii fahna lama socon taageerayaasha nabad iyo nolol waxay yiraahdeen rakaabkan labada maalin marba dhinac loo waday qof meed aha kamid aha meedki igalaan tahliil ma sahay kullayba gudoomiye ku xigeenka gobolka banaadir cali yare ma sheegin meedki cidda uu ahay laakiin waxa cadeeyay rakaabkii faad diyaarada la saaray inuu kamid ahay turkiga dadka dhintay waa lagu aasaayay maxaa meedka diyaarada laba maalmood saaray warreey adinkoon tahliil diyaaradan iyo sababta cilisay iyo fahad iyo jabuuti iyo soomaali arimaan la isku eedeynayo dhammaan salkoodu inuu been yahay loo gaadi aan ku waalay haye dhamiya war shirkii golaha amniga qaranka ee madaxweyne farmaajo yiri 18 bisha la qabaha miya lagu baajihay horta amni qaran ma leenahay war mucaaradku waxay leeyihiin sheekadan waxaa lagu daboolayay qodobadii adka ee ra'iisul wasaarabla uu soo saaray war harta arintii qaran tahliil iyo warbixintii fahad laga sugay in sidaa loogu gudbimiya la raba waraadahay baasha waa la hadafteene xaqiiqana laydin ma sheegi kare naga suga sida wax u dhaceen aan idin sheegne arriyaha noo sheeg waa najaha wareersheena minaad runta hayso war waxaa la yiri markii diyaaradda faad saaray Istanbul ka soo kacday madaxtooyadu diyaar garow weyn bay gashay ciidamo badan oo kala duwana airborka ay isugu geysay ciidankuna waxay isugu jireen la yiri bulshiye militaro kuwi duufaan loo bixiyay iyo nabad sugid iraankuna wada hub iyo ciidan buu noqdaa la yiri waa sax sababtoo ah la taliyay dhammaa amniga qaranka Soomaaliya ayaa iimaanayay war la taliyay ka weyne markay meeshii wada hub noqotay shirkadii Turkiga ee garoonka maamulaysay Fofori miyay tiri arya waa Fofori se firq luguma dhihin war shirkadu markay shakido ciidanka faraha badan aragtay waxay la xariirtay shirkadii diyaaradaha Turkiga waxayna ku wargelisay la yiri inaan garoonku abni ahayn sababta ay u laabatay diyaaradda Turkiguna waxay tahay inay abnigeeda u baqday ee Jabuutina ma celin Soomaaliyana ma celin war horta ciidankaas taliya ana amray miya amray war taliya ana amray duufan ma amro taliya shub miya amray war taliya ha sheegin haram cad ba amro war taliya ma qusayso miya waxa dhan ka dambeeyay arriyadaha samigay Cabdullaana waxa uu yiri ho waxa si loon siday u taal kanti gawaan ku socota waxa si loon siday u taal kanti gawaan ku socota war Cabdullo san gawaan ku socota dhinac ay u sheedan lama yaqaane siyaasadda wadankuna sidaas ay noqotay problem maalintii la magacaabay sanada ka soo wareegay war waxay sanadka soo wareegtay waa heshiiskii doorashada ee 17 September war heshiiskaas madaxweynuhu waxa uu sheegay la soo madmadoobay war garowe ayaa hadda wax ka lagu madmadoobay raba war wad waalantiina 8 February 7 bilood ka dambeysay war wala weynay 7 bilood ayaa idin ku sharciyeeyay war lamadii sanad madaxweynaha oo qabsadi tumeeshan bilood layba ku dhimana ma inga sabar waayteen war lamadii sanad madaxweynuhu rabay inuu sanad ku darsaha waa iska cadahay war warbaahinta dawladda markii madaxweynaha loo diiday ee qaran dumis noqotay waxa qaran bilaha Soomaaliya noqotay warbaahinta dawladda Ethiopia warka uu horeeyay waxa laga dhigay madaxweynaha Soomaaliya mudane farmaajo oo rabla shaqadii ka joojiyay war big brother Abiy Ahmed kaalintiisii saaxiibtinimada uu ka soo baxay war Mareykan ka cunay qabatay ku soo rogay Abiy Ahmed soo madaxweynaha farmaajo markiisana uu heliya maaha war nimeyo maysiin su'aalay dawladda Djibouti qaran kalkaala mas qaran dumisu war hil walaalmeed ilowday war anigu waxaan la yaabay ona la faqorigina iska dhigtay doorashadiina qaadacday war nimeyo idinku aan daalin waxa la yiri dhacdooyinkii 4 sano la soo dhaafay dhacay xildhibaankii ugu doodaya difaaca badnaa oo khalasgaaska dawladda banaanka soo dhigi jiray oo la yaabay siduu qalbi dhagax macaal u difaacay wuxuu ahaa xildhibaan Cabdiraxmaan Odayow laakiin waxa la yiri kiiska Ikraan indhuhu ka qarsadayo tuu kama dhihin war masuurto inisa laayto leeray Cabdiraxmaan Odayow fahad saahib wala eri saahiba saahib yey eedeyay Odayow haddu fahad saahib la yahay wuxuu farmaajo weedan jiray war madaxda mucaaradka ay ka aamustay kiiska Ikraan tahliil Odayow kaliya ma ahane raisul wasaari hore Xasan Cali Qayraba juu kama dhihin
warxayre saddex sano ay soo wada shaqeeyeen fahad iyo farmaajo siyaas daradeed kiiska garanka ma hadli karo oo maxaa u diiday af daboolan dahab war cabdigeen guud aan ugu xamaanay inuu fahad saaxiib la yahay isagu wax qadin waayo oo ka hadli kiiska ikraan wuxuuna yiri ikraan waa inay cadaalad hesha war musduf bashiir goobdoon oo ka hadlay maalinta dimuqraadiyadda adduunka wuxuu eedeeyay qurbajoogta soomaaliya wuxuu yiri iyagoo wadamada dimuqraadiya ka tagay soomaaliya markay ku laabtaan ayay kaliya tali isu bedelaan sharciyana way ku tuntaan reer galbeedka markay joogaanne waxay iska dhigaan dad fiican oo sharciga u hoggaansamay goobdoona wada nafta wala ku hoggaansana meel say u taalaa looliya lilay mi leegne war wadamada qurbajoogta madaxa noqotaa ka timaado boqoyo kuuriya iyo ruushka ma ku jira war war ma haysaane booliska la sacaanood ee jamhuuriyadda soomaaliland kuwii noo kalu noqday baan filaya sababtoo ah waxay yidhaahdeen dad dhagax tuur sameeyey baan soo qabannay kuwo kalena waa ku raajoognaa dadka wax dilana ma soo qabtaan war qowlana war ma haysida jamhuuriyadda soomaaliland waxay u digtay jaaliyadda soomaaliland muqdisho ku sugan waxayna tiri ammaanku ma fiicnay aad ha isku ilaaliyeen ee markaa cagta dhiga ha iska shifine war maraykanka oran jiray muwaadiniinta iyadan u digaynaaye soomaaliland ma maraykan bay noqotay wararka doorashadii hirshabeelle afar kursi waa tiisi waxaan u dhacday afartii dambe maxaa ku dhegay malaydhka la isku dansan rabaa war ilkaa ku dhacay baa lagu yiri war doorashadinka adkaaytay ba maalisku qabsina ama si suudiya ka bahi kaana diliska haysid fahda ka nooladay war miyuu ku soo habaara toosay war kala maanay waxaan la yiri haddaan aqliguba shaqaynin hadday aragtidu wareerto aadmuga aflaxaad ma gaaro haye sheere su'aala haddii aan idin idhaahdo dadow aqligiinna aaway ilelaari daaqa iyo ibilka geel iyo ma nihin irmaanka loodoo dhashee miyaynaan insaan ahayn ubixi guudkeenna iyo karaamadii eebbahay nasiiyeen unka kale ustaadkii waxbarayay iyo ugaasyada ugu ahayn arkaa eed bahola iyo maxaa abataqa ku riday inaanan aarankiyo abaartaba kala aqoon astaahil manoo taho sidaa ma ku ursannahay ha marsiin xabaalaha meydkana ha kaa kicin arag maqlaafkana xero ummadana ha weydiin aryadaha wariya dhammaantii waxaan idin dhihi lahaa wax teegaa ilaa maa tiigsaade imaadaada la toosiya wax tagaa ilaa maa tiigsaade imaadaada la toosiya la toosiya